shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom iyo adeega la socoshada dhaqdhaqaaqa sahalka ee sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud moobilkaaga uga daalacan kartid dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lacageed ee akoonkaaga khaaska ah ee sahal iyo midkaaga ganacsiga labadaba. Si aad isaga diiwaan gelisid sahalkaab, raac tilmaamaha soo socda. Ku qor browserka aad internetka ka gashid myaccount.golis.so. guji batanka ay ku qoran tahay Get Web Login. Khaanada koowaad, ku qor lambarkaaga Golis adiga oo ku bilaabaya 252. Khaanada labaad, geli binka aad ku gashid sahalkaaga, samayso furasirad cusub. Dabadeed, guji batanka ay ku qoran tahay Subscribe Web. Hambal iyo macmiil, waad ku guulaysatay inaad iska diiwaan gelisid adeega sahalkaab. Si aad u isticmaashid sahalkaab, dib ugu laabo page-ka myaccount.golis.so. geli lambarkaaga iyo password-ki aad isku diiwaan gelisay, si raaci lambarka xaqiijinta ee fariin ahaanta lagugu soo diri doono. Ugu dambayntana, dhib yaraan ku daalaco dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lacageed ee akoonkaaga sahal. Fiiro gaar ah macmiilka u baahan in uu adeega sahalkaab ku isticmaalo akoonkiisa ganacsiga ee Sahal Merchant waa in uu booqdo xarunta ugu dhow ee shirkadda Golis Telecom si loo diiwaangeliyo. Faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan adeega sahalkaab, wac telefoonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqab tiraha baahida isgaarsiinta.